السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سوف نحن نتحدث عن الملكة السودانية نقل سعوتان وارون نيمو سبتيا بشا قسن والواتن سنة الوضع يكون يلبي الواتن كا قد بدأت برامج كان نقوم أغلي دونتان نوحا كاميدا ويركي لو قادي هوتيل الحياة يكو يلا مقال دا مقدشو ولو سواف جري إيا حيلا دا لياب له ويا أديك سيدين نمان كي هالكاسي قلي يولي بها دات فرب بدن أو كل انتي خساري يقو دن بي يولي بها سيدين لو سواف جري هوتيل كاسي ويا لشباب وير علوس كو قادي أو مددر نا يكو جرين ويا لا يارور نمدي ساكا أيان سو قادن دونا يولي بها مسوليين ساري ولا شيغي ني هالكاسي كل انتين iyo dagaal xoog badan oo ka soconaya waddanka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta oo dagaalaan kale joogsi lahayn ku soo qaaday deegaanka Canfarta iyo waliba ciidamada dawladda federaalka ee dalka Itoobiya ay aagaasi ku sugan qodobadaas iyo qodobada kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay iyadoo xalay ay kooxo hubaysan gudaha u galeen hoteelka Hayaat ee ku yaala agagaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay warar ku sheegayaan in saacado dheer kadib ay la dagaalamayeen ciidamada kala duwan ee dawladda federaalka ee Soomaaliya kooxaasi la soo afjaray wax yar ka hor waxana ay warar ku sheegayaan in weli laga shakisan yahay goobta inay dad ku jiraan balse guud ahaanba waxay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in la soo afjaray kooxaasi islamarkaana haatan hoteelka gudihiisu uu ammaan yahay sagaalkii subaxnimo ee saaka ayaa guud ahaanba ay sheegeen ciidamada dawladdu inay ka faraxasheen weerarkaasi ay kooxaasi argagixisadu ku qaadeen gudaha hoteelka Hayaat ee ku yaala magaalada Muqdisho shalay maqribnimadii ay qaraxyo waaweyn iyo weli dad ismiidaamiyey kadib waxaa gudaha u galay dhowr qof oo ilaa iyo hadda tiradooda aan si sax ah loo ogeyn gudaha hoteelka ayay ku dileen dad fara badan oo siyaasiyiin iyo weliba ganacsato isugu jira maleeshiyada al-shabaab ayaa qaraxyadaasi waaweyn waxa ay ku galeen hoteelkaasi waxaana guud ahaanba ay ka geysteen dhibaatooyin xoog badan gudaha hoteelka iyo weliba xarunta dambi baadhista ee NISA oo la sheegay in hoteelka agtiisa ay ku taalay ama ay dhinaca ku hayso ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo isugu jira boolis NISA iyo kuwa gaarka ah ee Alpha ayaa halkaasi waxa ay ka geysteen guud ahaanba inay badbaadin ka sameeyaan shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku joogayna ay guud ahaanba ka soo badbaadiyeen intooda badan kooxaasi argagixisada ah ee halkaasi xoogga ku soo galay ciidamadaasi naftood horayaasha ah ayaa halkaasi waxa ay kula dagaalamayeen kooxaasi argagixisada ee weerarka ku soo qaaday dadka shacabka ah ee masaakiinta ee halkaasi ku joogay ama qaarkoodba ay ku noolaayeen oo ay deganaayeen xeeladaha cusub ee kooxda shabaabku ay adeegsadeen islamarkaana ay weerarkaasi ku galeen waxaa ka mid ah inay caagag laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay dhigeen gudaha hoteelka iyadoo la sheegay inay qarxinayeen marka loo soo dhowaado khasaaraha weerarka oo ahaa kii ugu cuslaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho intii uu mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo laabtay tirada waddanka ayaa waxaa ilaa iyo haatan la soo sheegayaa inay ku dhinteen 28 qof balse ilaa iyo hadda looma ogaa si sax ah waxaana wax yar ka hor la sheegay in ay xabadu ka istaagtay gudaha hoteelka iyadoo ciidamada dowladda ee geesiyaashana ay sheegeen inay soo afjareen kooxahaasi oo halka muddo dheer ku jiray islamarkaana ay sheegeen waxa uu howlgalku muddada dheer u qaatay inay tahay inay kooxahaasi adeegsadeen xeeladahaasi cusub ee qaraxyada iyo weliba dhibaatooyinkaasi faraha badan ee gudaha hoteelka ay doonayeen inay ku dilaan dad fara badan oo halkaasi ku dhaqnaa ciidamada dowladduna ay doonayeen inay soo badbaadiyaan dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku goodoosan dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ah saraakiil ciidan waxaana howlgalka uu noqday mid ka mid ah guud ahaanba kuwii ugu waqtiga dheer ah ee al-shabaab ay ku qaadaan hoteel ku yaala magaalada Muqdisho muddo sanado ah hay-adda amin ambulans oo ka shaqeysa magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in waqtigii hore ee uu dagaalku dhacayba ama uu bilowday oo weerarka hoteelka lagu qaaday ay dhowr qof oo mid ah halkaas ka qaadeen markii dambe ay xaaladdu cuslaatay oo kooxaha halkaasi ku jira ay qaraxyo iyo weliba hub culus u adeegsanayeen ciidamadii gudaha soo galay ee dadka doonaya inay badbaadiyaan iyo weliba dadkii shacabka ahaa ee halkaasi joogay ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya wax war ah kama soo saarin khasaaraha ka dhashay hoteelkaasi waxaana ay haatan tahay goor hore oo lasoo gabagabeeyey islamarkaana ay xabadii ka istaagtay gudaha hoteelka waxaana la hubsanayaa in weli qaar ka mid ah kooxahaasi ay nool yihiin iyo in kale ciidamada dowladda ayaa si taxadar leh doonaya in ay guud ahaanba dhismayaasha kala duwan ee hoteelka ay u gaaraan guud ahaan ay soo kormeeraan khasaaraha ka dhashay iyo weliba dadka halkaasi ku dhintay siyaasiyiin waaweyn ayaa ku sugnaa goobta waqtigii ay wax dhaceen waxaana ilaa iyo hadda la la'yahay siyaasiyiintaasi meesha ay jaan iyo cirir dhigeen walow dadka qaar ay sheegayaan in meelo ammaan ah oo guud ahaanba aan waxbadu karin oo ku taala gudaha hoteelka ay ku jiraan balse waxaa guud ahaanba la sheegay in dadkaasi ay dhibaatooyinka
kala duwan ay la kulmi karayaan ayna dhimanba karayaan marka la eego dhibaatada meesha ka dhacday iyo weliba dadkaasi waa kooxaha weerarka soo qaaday ee argagixisadu siday bartilmaameedka ugu ahaayeen dadkaasi ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxa ay sheegeen in ay soo afjareen howlgalkaasi balse muddo dheer ayuu qaatay oo saacado badan ayuu qaatay balse waxa ay sheegeen in guud ahaanba ay haatan ku guuleysteen in kooxahaasi ay guud ahaan wada dilaan ciidamada soomaaliyeed ee geesiyaasha ayaa wax badan ka qaban lahaa argagixisada iyo weliba amniga magaalada muqdisho balse waxa ay la'yihiin maamul daacada oo guud ahaanba si hufan uga shaqeeya howlaha amniga iyo badbaadinta shacabka waxaana ay u muuqataa in dowladda federaalka ee soomaaliya haatan habacsanaan badani ay ka muuqato waxaa la doonayay in marka koowaadba la saaro xoogga dhanka amniga iyo weliba wax ka beddelka hay-adaha amniga iyo faragelintoodaba balse dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa ku mashquushay safarro iyo weliba waxyaabo kale oo guud ahaanba aan shaqo ku lahayn shaqadii loo diray ee rasmiga ahayd ee taalla waddanka waxaana dowladda federaalka ee soomaaliya looga baahan yahay inay mar walba maanka ku hayaan inay khatar ballaadhan ku jiraan dadkooda iyo weliba iyaga laf ahaantoodaba arrintaasi oo ay u muuqato inay marar badan iska indhatirayaan haatan anagana wararka naga soo gaadhaya waddanka etoobiya dagaal xoog badan ayaa ka socda xuduudka canfarta iyo tigreega halkaasina waxaa ku dagaalamaya ciidamada kooxda t b lft iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ee dalka etoobiya walow dagaalku la sheegay inuu yahay mid goos goos ah oo mararka qaar hub culus la isku adeegsanayo balse haddana waxa ay sheegayaan xoguhu inuu si toosa u bilaabmay dagaal ka dhexeeya ama ka dhex qarxay ciidamada dowladda dalka etoobiya iyo weliba kooxda t b lft oo muddo ku dhow sanad aan wax dagaalahi dhex marin ergooyinkii ku kala dhex jiray labadaasi dhinac oo ay u muuqato inay daal fara badan ka qaadeen u kala dabqaadista labada dhinac ee t b lft iyo dowladda etoobiya ayaa haatan doonaya inay isku daygii ugu dambeeyey sameeyaan oo xabajoojin kale la sameeyo kadibna miiska wada xaajoodka si deg deg ah laysugu imaado dowladda etoobiya iyo kooxda t b lft lama oga meesha ay habacsanaantu iyo weliba lugajiidku ay ka socdaan balse dad fara badan ayaa eedeynaya kooxda fallaagada ee t b lftu inay tahay guud ahaanba cidda aan u diyaarsanayn in ay ka qayb qaadato dadaalada nabadda ee uu wado ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya docr abiy axmed dhinaca kale galbeedka gobolka city waxaa weli ku sugan madaxweyne mustafa maxamed cumar waxaana halkaasi la diyaarinayaa oo uu la qaadanaya kulamo kala duwan waxgaradka iyo weliba dadka deegaanka oo doonaya inay madaxweynaha kala shiraan in guud ahaanba deegaankaasi u noqdo deegaan ay dowladda deegaanka soomaalidu ay si dhaba uga warhayso dhadhaaqyada ay ka sameynayaan maleeshiyaadka canfartana waxaa la keeni doonaa ama guud ahaanba halkaasi la geyn doonaa ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka soomaalida qaar ka mid ah ciidamada liverpoolska oo aan xogo ka helnay ayaa sheegaya in haatan loo diyaarinayo inay aadi doonaan galbeedka gobolka city halkaasina ay canfarta ay wax badan ka qaban doonaan oo ay cashar lama ilaa waana u dhigi doonaan canfartuna waa ay yaqaanaan liverpoolska haddii halkaas soo galaan wax dhaqaaqa ama guud ahaanba weerar ah ma soo samayn doonaan mar dambe akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto wataniyo kulanti dambe nabadgelyo.